هيدا شقالها سومال لانا يا شيكتي ان دوانا يقبان دونان تراكوب مدح تابشا ولغو سمين دونو شقالها الدولة دا كلان هولا دارين تاسي لحديدا ودبها لغو حالا يوسيدا يو قبسوم الى هيد تراكوب كاسي ايا مغالا دا هرقيسا لغو قبطي سومال لانا يا وحا اي تراكوب مدح تابشا اكو سمين دون تا شقالها الدولة دا يكا هول غلا وزارة دا هيسيدا اوكلا هيدا همدح بنان اي الدولة دا gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaarka Ahmed Maxamed Geelle ayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo sidoo oo kale gudoomiyaasha hay'adaha madaxa banaan iyo maareeyayaasha waxa uu uga furay magaalada Hargeysa hawleed la xiriira arrimahaasi oo laga arinsanayo madax taabashada shaqaalaha dawladda oo dhawaan bilaabmi doonta waxana furitaankii kulan hawleedkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaarka Ahmed Maxamed Geelle gore waxay idin ku soo dhaweeyeen hay'adda shaqaalaha dawladda ee inagoo maanta kulan hawleedkan u furan doona si aan uga wada hadalno bilowga ee qorshaha madax taabashada shaqaalaha dawladda mudanayaal sida la socotaan shaqaalaha dawladda ee ku filaqsan dhamaan taafaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waxay nooga baahan yihiin inuu tirino si ay tayeynteeda tayeyntooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooda kala duwan baynu ogaanno waxa laga maarmaan inaynu xugtoodi doono waxa leeyahay war la heliyaaba tala la heli marka aynu doono warkii shaqaalaha dawladda soo madax taabano isla markaana aynu ka qaadno diwaangelin u suura gelin inaynu meel labaad ka diwaan gashan karo oo aynu farahay indhaha ka qaadno waxay noo suurta gali doona kasoo inaynu helno waxa loo yaqaan caaglaha ama qaybaha kala duwan ka mishaal qaata kasoo inaynu kuwa soo helayno waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dawladda imisa da'a oo u baahan inaynu sinno imisa raga imisa dumar aqoon maxay leeyihiin tababar iyo xirfad maxay leeyihiin gunno iyo hawlo maxay helaan abaalmarin iyo anshax marin siday u maraan qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walba oo xogtiisa soo helno ka diyaar garowgiisii iyo iyo hagaajintiisa iyo siyaasadu sameyntiisa mudanayaal saaka waxaan isugu keenay inaan kulanka ka tashano dhawaan hay'adda shaqaalaha waxay u bixi doontaa wacyigelinta gobolada ee barnaamijkan ku saabsanaa si ay shaqaalaha dawladda u sii wargeliso in hawshaasi dhawaan ay ku bilaabmi doonto waxaanu ka tashan doonaa gobolba maalinta aynu joogno shaqaalaha maxay noo jooga hanaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantooda ee kornayaasha ay kala joogan waxa warbadeen naga siin doona mas'uuliyiinta gacanta ku haya inay naga warbixiyaan iska jawaabka iyo jadwalka aynu ku shaqeyn doono gabagabo muhiimadda kulankeena halkaas ku soo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dawladda meel ay joogaan bafariinta inay gaadhaysana ay diyaar garowga ka sii galaan oo xogtooda iyo aragooda inuu muhiim yahay in la helo oo la taataay inay lagama maarmaan u tahay kubcintiisa iyo wixii ka dhiman u diyaarintiisa.